بره صاحب قبل كقبيلة يوسف إبراهيم قدي أو ويلي بره صاحب كعيان كقبل كقبيلة علي عبد عبد الله علي عسى يا مانتا كرمال بالله أنا كسو مري هيدها الدولة إيكا هم كلا قبل كقبيلة أو قرص أو وسارة أو أحبار شضا يتعلين تصرى قبل كقبيلة halkaasoo oo bara saafka gobolka gabeelay u qoreen baad door mudnaanta siiyay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo qoreen baboqday dugsiga caanka ah Timaad Secondary School ee guud ahaan ba ku yaala gobolkaasi gabeelay halkaasoo uu ka dhageystay macallimiinta ka hawlgala iyo maamulka dugsigaasi oo qorayo maamulad maxamed maxamuud aw salaaban aw sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu booqasho ku tagay galaasada kala duwan iyo ardayda fadhiisata dugsigaasi halkaasoo macallimiinta qaar kood ku waqti isla markaasina uu ka dhageystay xiisadaha ay dhigaan Cabdi Cali Xirso oo ka mid ah macallimiinta ka hawlgala dugsigaasi oo gudoomiyaha gobolku ka dhageystay warbixin iyo ujeedada xiisadaha ay ka dhigaan dugsigaasi kadib bana saabka gobolka Gabeel waxa uu booqday isbitaalka guud ee magaalada Gabeel oo halkaasina baayo ka dhageystay sidoo kalena waxa uu booqday gudoomiyaha gobolku maxkamadda gobol degmada Gabeel iyo wasaaradda beeraha ee gobolkaasi Gabeel wasaaradda dib u dejinta ee gobolka Gabeel iyo guud ahaanba hay'adaha kale iyo ka gala gobolkaasi halkaasuu dhamaanba ka dhageystay waxqabadka ay hay'adaha sifuliyaan waxauna sheegay gudoomiyaha gobolka Gabeel oo shir sharaahid ku dhameyntii ku qabtay xafiiskiisa waxauna tilmaamay in loo baahan yahay in gobolka Gabeel la horumariyo hay'adaha dawliga ee ka hawlgala isla markaasina ay kordhiyaan dhaqdhaqaaq qooga oo jacaylay saaka waxaan ku bilaabay meelkiisa oo ku soo eegayo wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda noocyada kasta leeyihiin ayaa soo maray aniga ayadoo ila socdaan bara saab xigeenka cali casr iyo tilyaaqay sanabaan ayla socdaan wasaaradihii aan soo maray qaar shaqaynihii iyo qaar laga maqan yahay waway jirin taasna waxaan uga dhigaynay digniin ayay kadis ayay ahay in qaar maqalaadaana loo dambana madhacso berito isla xilaafad tahayna subaxnimada wasaaradaha iyo hay-adaha iyo ciidamada iyo cid kastaba gobolka ayaan si kula leedahay waan rasheena oo iyo shanta digmeed lixda digmeed ka kooban tahay goobka waan u yeelay maayadoodii sidii looga shaqayn looga shaqayn ahayd iyo isbarasho iyo ayadoo aanu ku taxadirayno nabadgelyada daraaddeed aan doonayno inaan kana wacyigelin aan ku tanfuro qaadano maaya kasta iyo taliya sade kasta waa nimcaan dheeg Ibraahim TV qaranka Gabeel.